ciidamada somaliland iyo kuwa puntland ayaa saakada gal ku dhex maray deegaanka tukareq ee gobolka sool halkaasoo ay in muddo isku warfadhiyeen labada ciidan dagaalkan oo ahaa mid xooggan muddo lagu qiyaasay 4 saacna socday ayaa sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh iyo sidoo kale gaadiid la kala qabsaday sida uu xaqiijiyey janaanka ciidamada qaranka somaliland uu faahfaahin ka bixiyey dagaalkaasi isagoona guulo badan ka sheegtay dagaalka halkaasi ka dhacay saaka makaylaha toddobadii meelaha ahayd weerar ballaaran oo laba jiha oo hawdkii xagga hawdka iyo xagga xagga garowe ambaagood qaboobe ayaa ciidamo ballaaran naga soo weerareen dagaalkaasi muddo 4 saacadood iyo bara ayuu socday dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan dhan walba haatee waxaan soo waa ka saaray godqaboobe iyo aaggii waanan jabinay labadii aagba waxaana ka qabsannay 6 baabuur oo mitaangi yahay ayaan ka qabsannay dhaawac maxaabiis badanna waan ka qabannay dhaawac badanna waa la hayaa intii dhulkii ay joogana annagaa joogna hadda ciidanka qaranka jooga inkastoona jeclayn dhimashada labada ciidan dhexdhacday haddana dee waxaa kalifay ciddii soo qaaday baa kaliftay maantana annagaa guusha joogna waanan ka kaxaynaa geed joogeen wadda somaliland waxaan leeyahay marka hore ciid wanaagsan waa mey mar labaadna ciidankiina xaggaana waa salaantii buu ka maray halkanna wuu ka guulaystay wasiirka horumarinta biyaha ee sidoo kale barasaabka gobolka sool ayaa ka warbixiyey xaaladda dagaal ee saaka kasoo cusboonaatay deegaanka tukareq ee gobolka sool xuska aynu maanta u samaynay la soo noqoshadii madax banaanida somaliland in xuskaa xuskiisa ilaahay inuu ku gaadhsiiyo nabad baraaro bashbash iyo barwaaqo iyo aqoonsi caalamka ka yimaada qodobka labaadaan ummadda somaliland leeyahay ku kalsoonaada waxa weeye ciidamada qaranku waa ciidamo laba jeer ama marar badan oo hore aan idhi ciidamada qaranku waa ciidamo ku filan inay jawaab waafiya ka bixiyaan cid kasta oo qarankan soo gardaraysata ma aha ciidan weerar ah oo daba jooga inay dad soomaaliyeed dhib ku sameeyaan laakiin waa ciidan loo tababaray u carbisan loo traingareeyey inay difaacaan qarannimada somaliland marar badanna hore aan u idhi ummadda somaliland waxaan leeyahay meel kastoo ay joogto kalsooni ku ciida ciidanka qarankuna wuu isku filan yahay wixii waajibaadkiinu idinka yahay oo ah ciidanku taakulaynta uu idinka sugayo ayuunbaa laydinka rabaa inaad mas-uul ka noqotaane ciidanku wuu ku filan yahay inuu u jawaabo ciddii soo daandaansata qaranka aynu runtii iyo calanka aynu hoosarsanayno deegaanka tukareqeed saad la socotaan muddo hadda laga joogo ilaa 7-6 waxaa socday tuurtuur ay soo tuurayeen ciidanka maamul goboleedka soomaaliya puntland ciidamada qaranka fariisimahooda iyadoo haba yaraatay wax ciidanka qaranka tallaabo uu qaaday oo maanta ka horeysa aanay jirin taana waxaan leenahay kulladda wixii dhacay janankaa sheegay oo warkaa bixiyey waxaan leeyahay shacab weynaha reer somaliland meel kasta aad joogtaan ciidanka qaranku maanta wuxuu ku jiraa difaaca dalka wuxuu ku jiraa dagaal wuxuuna u taagan yahay inuu naftiisa iyo dhiiggiisa u huro ciidda jamhuuriyadda somaliland annagu haddaan nahay gobolka sool shacabkeeda iyo dadkeeda waa garab taagannahay idinkana waxaa laydinka rabaa shacabka gobollada kale ee dalka inaad muujisaan dareenkiina iyo garabtaaga aad garab taagantiin ciidamada qaranka murid cali star tv laascaanood